دلك هو مركيسة مركز نقاسي مجودة مدحتوية ده هاي قيب كستوا بناناتها ولا قلي وانا لقى شقينا يا لكن سعيدا مخق هذا نم مشروع على ها وان حوله ديك قادنا اما الميسانية دو دي اما وسارة نكلو ورقني مشر احكا سوى بلا بطي جرين بلازا ما انتنا هالك مرسان ودركتانو دي الله مدحتوية ده هرتي دي ويدا ماتي ان شاء الله ويسيس عندون تا عاوة ويسعون ايسا بد هبين دنبا ويسعون ايسا كل اينا عندك رجدي يدين تهوري qorsu wuxuu ahaa in khayriyada gaadho ee maayarka ayaan wada hadalay isaga laftigiisu hawl wanaagsan magaalada ka wada iyo golaha deegaankuba waxaan ku tashanay hadii intan wax isu geeyna in ilaa dawladda hoosana wadno laakiin horta qorshahan hore waxa uu ku eegayay in ilaa khayriyada la gaadsiiyo marka insha Allah waxaan rajaynayaa dawa wadadii wadnaha waa wadadii ugu weynayd magaalada waa wadada halbowlaha dowladda xafiisadeedii inta badan sii maraysay ilaa dhakhtarka ilaa intaa inay noqon doonto wadda bilic badan oo runtii lagu badhaadho runtii dalka horumarkiisa marka nagaasimi guuda madaxtooyada ahay qayb kasta oo banaanaata waa la gelayaa waana laga shaqaynayaa laakiin ciidan ka qaadanay mashruuc oo lahaa waan xoolahoodii ka qaadanay ama miisaaniyadoodii ama wasaaradan kala wareegnay ma jirto marka adigaagan laftigaagu haddii maanta aad wax soo kordhiso oo aad gelayso ama wadda dhisayso ama daar dhisayso way kuu furanta ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed